xukuumadda hadda saacadaha koobani uu uga harsan yahay mudaxileedkeeda ee uu hoggaaminayay madaxweyne Axmed Siraanyo ayaa la sheegay inay doonayso inay wareejiso dugsiga ay wax ku bartaan ardayda baahiyaha gaarka qaba. Dugsigaasi oo aagga ugu weyn ee ardaydaasi ku leeyihiin magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Axmed Dagax. Dugsigani oo aan booqday si aan faahfaahin uga helo warkaasi soo baxaya waxaa ii waramay maamulaha dugsigaasi Muuse Cabdilaahi Maxamuud. Maamuluhu waxa uu sheegay in haraatidii ugu dambaysay ee xukuumadda madaxweyne Siraanyo ay dugsigaasi ku habsatay waxaanu intaasi raaciyey inuu walaac xooggan ka qabo halka ay ku dabay doonaan arday tiro badan oo halkaasi wax lagu barayay. Magacaygu waa Muuse Cabdilaahi Maxamuud. Dugsigan waxaa la yidhaahdaa dugsiga baahiyaha gaarka, afka qalaadna loo yaqaano special needs. Wuxuu ku yaalaa degmada Axmed Dagax amba jaamacadda ayuu la daris yahay. Warka aad sheegayso waanu maqalay, waana noo aragnay, hase yeeshee dib baa loo hakiyey. Ciddii ay ka soo baxday ayaynu ka sugaynaa war, haddii la yidhaah cad, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Arrintaas halkaasi ayadu inoogu dhammaatay. Wax dhibaatooo ka jirtaana ma jiro. Dugsiguna waa dugsi ballaaran oo dadka magaalada Hargeysa jooga oo dhan waa dugsiga dowladdu leedahay ee laga xukumo ee ay dhigtaan ardayda baahiyaha gaarka ah. Hadda Hargeysa ma aha jaamacad kale, waa jaamacadda Hargeysaanu jaarka nahay. Hawshan ayada ka dambeysay oo doonaysay dhulka iyo meesha, hase yeeshee dib ayaa loo hakiyey imika. Inteedu waxa weeye jaamacadda Hargeysa yaa kal dadliqa walbaa lagu dayaa inay iska hubsadaan. Yaa halkan waa iskuul u dhigma jaamacad, waayo jaamacadda Hargeysa waxaaba laga rabaa inay furto kuliyaddii macalinka iskuulkan ka dhiga oo wax ka baran lahaa oo ah special needs. Ayaa baynu ka doonayna inay baabiiso iskuul special needs kamaynaan filin. Geesta kale, sarkaal sare oo u hadlay jaamacadda Hargeysa ayaa caddeeyey in arrintaasi jirto. Professor Maxamuud Xuseen Faarax, hormuudka kulliyadda sharciga oo telefishinka Aerial si kooban ula hadlay, waxa uu yidhi: kore waa idin mahad celinaya. Run ahaantii warkan aad noo sheegteen waa war u baahan arrinteedii oo fasiran oo si professional oo sharciyeysan aan uga jawaabi doono. Kulli jaamacaddu dee qof ma aha wax booba, waa institutionka qaran kuleeyahay iyadoo tafatiran special needs-ka iyo sidii iskuulka loogu wareejiyey Britolo iyadoo faahfaahsan oo dekretooyinkeed iyo waraaqaheedii labaanu keeni doona. Xukuumadda uu hoggaamiye madaxweyne Siraanyo ee maalinta berita xilka bannaynaysa waxaa lagu eedeynayay in dhul badan oo danta guuda sifo sharci darraa ay u bixisay. Arrintani ayaa noqonaysa cashar siyaasadeed oo hor yaalla madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Batri Kosar Maxamuud, telefishinka Aerial Hargeysa.